Bismillahirrahmanirrahim. Halkan traffic jam ka arkaysan ee ka socda ee baabuurta hirig u tahay ee la iswada barbar yaacayo waxa ugu wacan lagu eedeynaya in fadhiye fiska traffic jam samaysay Gulet Hotel ayaa caaway kiisaysa marka reergiisa meel walba iskii kala yimaadeen ayaa traffic jam kaas magaaladiiba xidhantaa dir walle walle marka laga yimaado wixii ka sokeeya saasi magaaladii agaarka Guuleed iyo suuqaas saasuu u xidhmay waa magaalada Hargeysa iyo caweysinka saacadda geeska Afrika waa 9:00 habeenimo habeenka ma tigin baa caawa la leeyahay oo magaalada way siraadan tahay marka fadhiya fiska iyo Guuleed Park haddaan Guuleed ka soo baxay dhinaca Ciise albaabka bixitaanka albaabka gelitaankuna waa halkan traffic jam ku socdo iyo ciidamada booliiska maal booliiski baa sugi booliis traffic baa jooga sada aragtaan marka waa booliis traffic iyo ninka askariga ee facebooka ku mashquulay facebooka ku jira marta marka saasay howluhu ay ugu socotaa waa la iswiicinaya halka fadhiya fiska kiisiisa alla bayro la leeyay dabata arkiisi Kudir sadah bahti Makan dora shada arkahi Sidad da'a dawti Adu kaladam baisan Kudir sadah bahti Sumali kudir Kudir sadah bahti Kudir sadah bahti aw saasuu soo saaray ay in marka Guuleed Hotel oo talo buu rusay ay fadhiya fiska ay caawa halkan ay ka dhacday fiyuud oo talo galay oo goor hore weeyeen Guuleed Hotel marka saasuu traffic jam ku oo socda magaalada gibi hambe hirig u taagan yeah u taagan tii magaalada oo taa Wow! Walla, traffic iya dunka meesha ka dhacay. Fadhiya fiska iyo caawa. Ayay, magaalada Hargeysa siraadatay. Masha Allah, laakiin nabadda darteed weyaan waxaas, nabadda awgeed weyaan. Marka anigu ku hoynaya, waan dhaafay toban maalmood xilligii fiska iyo la daawanayay marka waan ka hoynaya haddii yarana. Laakiin haydii maalmaha Hargeysa inta daawanaysa. Kasasa caawa ay magaaladu tahay jawiga magaaladu Soomaaliland Soomaaliland magaaladu aan